بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. سعادة السفير قدومياش حسبي هذا قدومياها دلد قود مرت الشرف تقيمها بدن لك سوق يبكى شيء رقي دمر بله لما أنت وحدك السلام يا سلامت السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب وحان أنا أرنت فيكو هاللي مقع تحالية دي سومان لاني استوكولم وحان هالكان همبليو آدو قيمة بضان وبلادان وقسو تشيديني شعبونا سومان لان قوبي تشوغان با يميلي قوري تشوغان با همبليو قيمة بضان وحان أرتشيني إن شاء الله إن أما إنو أرتشيني دمانتين با إنو سندكا إن سند بضان وكلنا إن شاء الله خيركو قادنو حبي أدين مي أيان لي دمانتي. إن أنت كبعدي كلي إن أضياشي بتشوجو كورة من دونه ما نتني قيمة هاي لا ده هاي إن قيمة هاي نقول شوكتو إن وتاريخ ذاك الشيء كين مايو فعلا عاو حنش على كرود أما ماركتي تد أنت كبدني هالكيمة دان أو حن حوجا إن إصلها فرين قبابي عنام بيسوق جرتاد شعب كرسو مال لان رئيس توكولو مال كرادو مريسيد لكن مالك العيانو ديغان ايا هاد دي لغتي وايو وحان عطسان لها اون اما ادي فاري لها كلي دادكو اسكو دوبني دا يو دا جركا يو ايو حكو يحي وايو marka inta Soomaaliland ku abtirsanay Soomaaliland wadanahay dhamaanteen wada jirkeena iyo ilaalinta qarankeena ayay wax ku nahay dhamaanteen waxaan ka codsanayaa shacabka halkan isugu yimid caawa in isku duubnida iyo walaaltinimada iyo wada jirka la ilaaliyo in wixii tafaraaruq dhaxdeena ku keenaya laga fogaado waxay doonaan baah noqdaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku faraxsanahay inaan caawo halkan idinla joogo aniga lafteedu qayb ka ahay dabaaldegan oo runtii shucuurteedu shucuur aad u sarreysa ay tahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku dheeraan in hadalkaan ku soo koobiyo hadalkayga Happy Eidin May insha Allah ilaahay sanad badan oo kala khayr aynu gaarsiiyo. Assalaamu alaykum. كاسو ها اكتميا اوركا جاري دو غوده ستوكهولم مستر خضر اريد بما سن يحي وان كسي سون دونا وقتي نو غريا ان ايمكن واحد يير دونا ان شاء الله ان بين بين لا كريم وان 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 راعين يعني سيان وقتي نو غلومين مي جيران قلدي كسوتي لين شوبين لين شوبين هاني دبي بان اوكي waan ka soconayaa waqtiga awgii sida la socotaan wax halka inila jooga marti qaaliya oo aariyaad inoogu weyn sidi wax waa waxay inala joogaa saddexdii xisbi qarin waxa ka maqan gudoomiyihii muxuu ahaa kulmiye fariin buu soo diray jamaal fuad kamiil markaa wuxuu uhay insha allah kama soo qeyb gali laakiin happy stay tuned wuxuu uhay happy 18 May markaa insha allah waxaan insha allah kusoo dhawayn doonaa mikrofoonka bakal oo ah gudoomiyaha gudee stock in xisbiga wadani aan in shabin okay raal hada waxaan imika shaqo ku soo wareejin doonaa mikrofoonka jaleed halkan sidoo meel lagu furayo jaleed gudee lin shabin fadlan soo dhawaad. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Ramadaan kariim baan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland meel kasta joogtaan. Soomaaliland ha noolaato. Anigoo ka socda jaaliyadda Soomaaliland ee gobolka Oosteriyoodland waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland meel kasta adduunka ka joogaan madaxweynaheena ugu horeeyo Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha xigeenka qaranka dhammaan saddex xisbi qaran iyo dhammaan golaha wasiirada xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay waa maalin inagu qaaliya
ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay nabadgelyada inoo sii hagaajiyo iyo horumarka iyo barwaaqada inuu gaadhnay. innagana waxaa laynaga rabaa haddaynu nahay qurbajooga reer Soomaaliland inaynu isku sii duubnaano mucaarad iyo muxaafidba. waxaan idinku bogaadinayaa inaynu gacmaha isqabsanno kana shaqayno qaranimada Soomaaliland. waxaan leeyahay Soomaaliland ha noolaato, ha waarto, ha jirto. aada iyo aada baan idin salaamayaa dhammaantiin anigoo u mahadnaqaya dalladda guud iyo safiirka oo soo qabanqaabiya xafladan quruxda badan isugu keen yeedhay maanta iyadoo ay ku beegan tahay maalintii 18-ka guuradii ka soo wareegtay Soomaaliland 28 sano. sidaad la socotaan dadkii dhashay xilliga waxaan u malaynayaa anigu 4 bilood baan jiray baan u malaynayaa xilliga maantana waxaan leeyahay nin talinaya oo qaangaadha oo hoggaaminaya gobol dhan baan ahay. kolley quus bay u tahay cidda sugaysa inay Soomaaliland ku soo noqoto maadaama uu halkan ka qudbadeenayo anigoo 30 jira maanta. Soomaalilandna ay maqan tahay Soomaaliya in kala maqan tahay 30 sano oo goowa. walaalahayga waxaan u direynaa fariin dheer. waxaan leenahay walaalayaal noo soo duceeya. waynu kala tagnay, waynu kala badbaadnay. dhibaato inaga dhaxayso dambe taaguma hayno. waxaan leeyahay ilaahay idinkana nabad iyo barwaaqo ha idin siiyo meel kastaan ka qudbadeenayaan. waan u ducayaa anigu Soomaaliya. waxaan leenahay walaalayaal in iscafino aynu intii horeyna soo kala gaadhay waxay nagu filnaato u malayn maayo inay wax kale isku keen hadheen. haddaynu maanta isasaamaxno oo adiguna ictiraaftaan annaguna aanu dowladda madax bannaan noqonno inkastoo aan u haysano shacab iyo xukuumad iyo mucaaradba inaanu gooni u taagannahay oo ictiraaf naga dhinneen mar hadduu ilaahay na aqoonsan yaanu nahay dal muslima. marka waxaan leeyahay aynu isku faatixayna iyagana innagana shacabka reer Soomaaliland haddaynu nahay waxa laynaga rabaa in aynu gacmaha isqabsanno, inaynan xumeeto u geysan Soomaaliya, inaynan miidiyaha ka caayin, inaynu kasborno hadal wanaagsan iyo dardaaran fiican markasta u dirno. sababtoo cay iyo mikrofoon lala soo istaago miidiyaha wax allaale waxay noo taraysaa ma jirto inaynu caayino aflagaada la soo istaagno. waayo wax ilaahay wuxuu jaarkaaga ixtiraam 28 sano ay nabad ku faanaynaa ayaguna 28 sano ay ku faanayaan dowlad la'aan iyo leadership la'aan ku dhacday. marka wax micno inoo sameynaysaa ma jirto inaynu aflagaadiyo aan mikrofoonada la soo istaagnaano. dadku way wada dhasheen, way isxigaan, sidaa lagu kala tegi maayo siyaasadun baa lagu kala tegay iyo xuduudi. waxaa leeyahay inaynu ayagana sidaa ugu ducayno inaguna saa isku ducayno. innaga waxaa laynaga rabaa inaynu isku duubnaano ku dheeraan maayo. wafdi culus bay la socotaa gudoomiye ku-xigeenkii jaaliyadda Soomaaliland ee gobolka ay la socdaa oo dhammaan anagu haddana jaaliyaddaanahay isbeddel doon baanu nahay gobol kasta iyo meel kasta iyo meel walba waxaan rabnaa Soomaaliland dhab oo la wada leeyahay. ma aqbalayno Soomaaliland la kala sheeganayo. runtaan idin sheegayaa waan xamaasadooda anigu haddaan mikrofoonka qaato sababtoo ah dee raggii dhashay baan hay ADA xamaasad baan ku dhashay, xamaasad baan ku taabo qaaday, waan iska dhiig kululahay. waa Soomaaliland la kala sheeganayo badan baan aragnay. annagu jaaliyaddan hoggaaminayno xilalka unbaa naga buuxsamay oo dee waxaanu magacownaan weynay. waxaan rabnaa Soomaaliland loo dhan yahay. safiirka hadduu maanta ka fadhiya oo mahadnaqayo wax badan buu ka qabtay Sweden iyo Scandinavian-kaba. waxaan u maanayaa waa safiirka ugu wax qabadka badan. hal safiir baa ka horreeyo inkasta ay noqonaysaa dhutalaan iyo isku herbada hayde baa shacawil baa ka horreeyo u maanayaa. waa safiirka labaad ee ugu wax qabadka badan. waxaan leeyahay safiir booska ku-xigeenkana waan u baahanahay in la buuxiyo oo lagu buuxiyo heer oodal ama reer lascaanood ama heer sanaag baan leeyahay ama reer daami. intaasaan ka codsanayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland. waxaan kaloo ku darayaa qududda maanta waan ku dheeraanayaa oo waan iskala bixinayaa. innagana waxaa laynaga rabaa inaan safiirka la shaqeyno oo gacmaha isqabsanno oo uu shaqeynayaa oo aan anaa oge aynu la shaqeyno dalladeena guudna aynu mahadnaqno. isbeddel baa ka dhacay dalladda. Bashiir Bakaal oo gudoomiye xisbiga wadani ayaa ku soo biiray. aynu soo dhaweyno, sacabka u garaacno, aynu la shaqeyno. xilal badan baa hadhay. waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhammaan ragga iyo haweenka goobta fadhiyana waa salaamayaa inkastoo layu gaaday mikrofoonka. aad iyo aad baad mahadsan tahay. waa jaaliyadii Lynn Shopping.
waxaan doonayaa inaan kusoo dhigo kelmadeeda kusoo dhigeyo aan ifraax haaji October oo ka socota xisbiga kulmiye aan dumar kana kelmada dumar kana yada marka soo dhawayaan insha Allah kulmiye meesha ma joogo banaxayba بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله إله باب مهاتسك له بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد سيدنا وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم وإيد السلام يا دمانتين رمضان مبارك رمضان مبارك بإذن الله هاي برلباد وحن الله هاي حنبليو وحن الله حنبليو sanad guurada 18aad 82aad 18kii May 82aad hambal yar idin leey dhamaan ummada reer Soomaaliland meel walba ay joogan gudo iyo dabadba aan waxaan leeyahay hambalyo oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweyne ku xigeenka ciidanka qaranka ee baarlamaanka guurtida saddexda cusbi qaran ee dhamaan waxaan leeyahay hambalyo gaar ahaan ciidamada jiida hore ku jira ee reer Soomaaliland ee masiixdayaasha ee taagan ee qoraxda iyo dabaysha iyo duufaanada u huray naftooda waxaan leeyahay hambalyo aan idin soo marinayna waxaan ku laaloonaynaana waa nabadayna siina siiyeen Ilaahay ka sokow aad baan idin salaamayaa idinkana ee kulli waa Ramadaan Ramadaantuna ee sideedan 17ka May midha markii labaad ay ku soo beegmatay baan u maleynayaa markii hore dhan midha waa jazz baa la ciyaarayo ee calankii ba maxay ahay toolay muusig lagu qaraacayo tawxiidkii ba la lahay maanta waxaan u maleynayaa inaan ee de Ilaahay sujuuda ku bariyeyno Ilaahay inay naga aqbalo ictiraafka insha Allah bismillaahir kariim ee waxaan leeyahay jaaliyada ee soo agaasintay xafladan quruxda badan leh horta waan u mahadcelinayaa ee safiirkayaga Sakariye oo runtii ah ee dadka noogu faraha dhuudhuuban leh ee jecel inay dadka reer Sweden ay hore u socdaan waan u hambalyeynayaa laakiin halkan waxaan baaq uga dirayaa dhamaan dadka reer Sweden gaar ahaan dadka degan caasimadda ee runtii waxa jirta kala fogaashiyo aan inaga wax dan oo inoogu jirtay in absolute jirin niman is haysta oo fartooda bixiyay iyo dad is haysta oo halkaaba iyagu shaax wada caba ayaan halkan doonaynaa inay maxay hay tolay nidaahano maxay hay tolay waa doorashadii waxay keentay doorashadii maxay keenta adigi barf baba ku haysta ee ragu inta badan waaba iska bilo hooyada caruur yar bay la daaca ku faysaaba maxan inaga galay wadankii aan ahayn inaynu wax geersiino oo inu wax tarno mooyaan waxa inaga galay ee aan maanta iskugu haysano oo inu guriyihii iskugu soo gali weynay rag oo haddii aad ogtiina wad ogtiina haddii aan ogeyna guriyaha reer Sweden gaar ahaan kulli caasimada oo war ka hayo la iskuma galo tacsiir la iskuguma galo aroos la iskuguma tago waxaasna waxa ka dambeeya waa ragga dumarku meeshii loo hoggaamiyaba way iska raacaan anagu caleen daad wadaan meel boor iska tagnaa koonfur baan tagnaayo waqooyi baan tagnaayo daadan dhoon iswiidhiskaas baan ka qaadanaa maxay toolayeen dhalashooyinkoon iska guursana laakiin waxa dhibta wadaa waa ragga in maaday rayaalow hal nolol dabciyo oo albaabaan qaraacnay kulli safiirku war wuu hayaa iyo jaaliyaduba albaabadaan qaraacnayna markiina laga furi lahaa nimanba haddana yiri ku xira albaabada ha nala furo oo ha nala shaqeeyo alaay kulli xaal waan idin wada salaamayaa waxaan leeyahay arrinkan ha laga shaqeeyo hadii Ilaahay qadaro albaabada ha la furo oo ha laga shaqeeyo nabadii iyo sidii wadanka wax loogu qaban lahaa oo qabyaalada looga tagi lahaa waxaan leeyahay habi 18 May insha Allah bismillaahir kariim sanadkaas sanadkiisana insha Allah bismillaahir kariim nabadgelyo Allah inuu gaarsiiyo way aad iyo aad baan maasan tahay aan ifraax haajiga bok October aan insha Allah
dadkan doonayo waxan dadkan doonayo inay halkan kelmadooda ka yiraahdaan waxan doonayo inay iswada raacno maadaa waqtigu aad isku gurayo afurku inaan ahayo aad iyo aad u maasan yihiin jaaliyad in maxaa in guud in ee dalada guud ay ino soo qabqabisay afurkan ino sameysay ilaahay ka baal mariyo jasaa kala akhir baan u leenahay een imiga waxan doonayo inaan u yeero waxan doonayaa inaan u yeero inaan kamid ah hablaha dhalinyarada een oo iyaduna doonaysa in kelmadeeda tiraado een waan u soo noqonayaa een waxaan doonayaa Abiyaan Maxamed inay soo kacdo adigoo mahadsan waqtigiina ay soo gaabiyaa bifadlan waxaan idinka codsanayaa dadkan kelmadda siinayo inaydan ku hadalka ku dheeraanin si waqtigu u maartii inuu adiguna kelmadaada soo dhow Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakat wa salaamatiin dhamaatiin magacaygu sida lidi sheegay waa Abiyaan Maxamed Abdullaan Abiyaan Jorge sidu inaan ku yiri inaan hadalka aan lagu dheeraan hadalku ma wada dheeraan ee gaajay safarka suu ilaahay ba laakiin muhiimada aanu imid waxa weeyaan ina qof walba oo Soomaaliland ah aan ugu hambalyeeyo maalintan oo aanu gidigeen ma sideen wada naxaan aanu wada dhalanay maalinta waa maalinta dhalashadeena maalinta waa maalinta jiritaankeena maalinta waa maalinta qaranimadeena waxayna naga mudan tahay inaan aad u dabaal degno oo aad ugu farxno siday hooyaday ka dhawaashay bari hore waa la jaasi jiray maanta insha Allah ducaan isku dareynaa iyo afur wanaagsan insha Allah oo nagu wada duceynayno inuu Ilaahay meeshaan rabno oo ku jirto wanaagu oo ku jiro samaanta oo ku jirto qalbi wanaaga Ilaahay hadee khayrkeeda tahay nagu gaarsiyo dhamaanteenba insha Allah sanadaha dambana waxaan ku gaari doonaa bashbashay barwaaqo anigu waxaan ahay qof inta badan u dooda dhinac gooniya inta Soomaaliya ixtiraaf ka raadinaysa inuu ixtiraaf kale raadiyaayo la dhaho inta la dhalay ixtiraafka inta la dhayo anigu raadiyaa waxaan aad ugu mahadcelinayaa tiyashaydan oo aad iga caawiyay inaan raayadeeda kasoo jeediyo raayigii koowaad soo jeedinay waxa weeyaan wardada iyo codee balaaniga bal inaan helo heerkan ka taaga heerkan ka gaari rabo meesha aan rabo inaan gaaro igu codeeya oo ay tahay inaan boos ku yeelano qaranka Soomaaliland aan golo ku yeelano qaranka Soomaaliland aan baarlamaanka ku yeelano qaranka Soomaaliland hadaan nahay dadka la dhalay sidu dastuurkeenu sheegayo aniga waxaan soo arkay ina Soomaaliland dhalay inkastoo anigu Swedish dhalashadeedu tahay inda waxa isku arkay ina Soomaaliland dhalay laakiin de waa ifaquuqaysana wala yiri iriya waxa la yiri inta reer Soomaaliya dhalay inaga saar laakiin sheekadu saas ma ahane idinka dhulka hooyo markii la yiraahdo ilmuhu wuxuu yahay meesha hooyadiis tahay anigana waxaan ahay meesha hooyaday tahay so meesha ku abtirsanay aan la dhahayo waa ina xaj October la dhahayo iyo meel kale isku mid ma ahane noo banaya boska waqtigeegi way gaadhay hadda insha Allah waqtigeedu ku dheereen maayo afur wanaagsan aan aad baad u mahadsantiin dhamaantiinna waa yahay aad iyo aad baad mahadsantay Abiyaan yaan waa Soomaaliland kala dhalay weeyaan saa loo socdaa way intini imika soo gashay intii hore joogtay waxa mar labaad iyo mar saddexaad baad soo dhaweynayaa ee munaasabada 18 May oo imika ka socota Canada aysa Stockholm Sweden hafada USP ee ayaan dhamaantii baan soo dhaweynayaa ee waa for good weeyaan Ilaahay ka baal mariyo dalada guud ay noo soo qaban qaabisay waqtiga saan idin sheegay waqtiga aad buu isku gurayaa waxaan doonayaa inaan u yeero xildhibaan yaa way xildhibaan Hamsan u yeeraya Hamse hadda ma qalayso Hamsan u yeeraya xildhibaanka way Hamse hor banu yeeraya oo kamid ah xildhibaanada ee dalka Sweden Westeros wuxuu soo dhaweeyay kelmadiisa soo noqday waqtigan ay soo gaabi oo fuu yar iyo waqtiga soo gaabay oo socda Bismillaahir Rahmaanir Rahiim een sanad guuro wanaagsan
farxad bay ii tahay inaan halkan caawa ka soo muuqdo hortiina. Waa maalin weyn oo qarannimadeena ku weyn. Waana maalin Ramadaan ah. Marka hore Ilaahay bisha Ramadaan fadligeeda hayna siiyo dad saayimiin ah oo muslimiina. Taa Ilaahay baan ka baryaynaa inuu dalkeena bisha shiba roo gaarsiiyo. Maadaama waqtigu iska kooban yahay, dad badan ay joogaan, anigu laba saddex qodob oo yar ma ka hadli doonaa, aad u gaaban. Muhiimadda 18-ka May ay leedahay aan maanta halkan isugu nimid. Dadka ummad kasta waxaa moral midayn kara maalin ay qarinimadooda leeyihiin. Maalintaas way ka duwan tahay maalmaha kale, way uga duwan tahay. 18-ka May waa maalintii 26-kii Juun ay inaga luntay goobnimadu. Maalintan dib u soo helay soddon sano muddo ku dhow ayaa halgan lagu jiray, halgan kunoocyo badan buu isugu jiray. 60-gii markaynu goobnimada celinay, aynu goobnimadeena helayno xamar la tagnay. 16-kiiba qowdkiiba yimi in aad looga xumaaday. 16-kiiba waxaa la isku dayay inqilaab, baa la isku dayay ilaa intii ka dambeysay. Markaa waxaa lagu jiray halgan sidii loo soo celin lahaa. Markaa maalintaasi waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliland. Gumaystihii markuu inoo yimi 1844-kii ilaa uu tegayay 60-kii, intuu tacadiina gaadhsiiyey iyo intuu ummadda dhib gaadhsiiyey, waxaa ka badan 30-kii sano ee aynu midowga ku jirnay intii ummadda gaadhay, intuu gumaystuhu gaadhsiiyey, intaasaa ka badan. Sidaa daraaddeed maalintaas waxay noqotay maalin ku weyn ummadda reer Soomaaliland. Wax wada lahaanshaha waanu kala duwanaan karnaa, afkaar baynu kala aaminsanaan karnaa, qof kasta wuxuu doonu aaminsanaan karaa, laakiin waxbaynu wada leenahay. Waxaanu wada leenahay weyaan 18-ka May weeyaan. Waana maalin dastuuriya, waa maalin qaranku leeyahay. Taas waa taa. Qodobka kale aniga ugu dambeeyaan ka hadlayaa waxa weeye, maadaama waqtigu yar yahay, wada shaqaynta qurbaha Soomaaliland waxa qoray baahi u qabta waa ictiraaf. Ictiraafkana dabadu yaalaa in dabada laga shaqeeyo weeyaan. Dadka qurbaha jooga wada ambaasi door baynu nahay. Qarannimada waynu shaqaynaynaa. Waa inaynu yeelanaa hadaf cad oo aynu qarannimada Soomaaliland ugu shaqaynayna waynu yeelanaa. Had iyo jeer nidaamka aynu ictiraaf ku raadinaynaa dalku ka imanaya, kolba dalka safiirka jooga la waro inoogu noqonaya. Inteenan kalena waynu la shaqaynaynaa. Dalkeenu baahi wuxuu u qabaa, ictiraaf uu dalkeenu baahi u qabaa. Marka waa inu qof walba shaqeeya. Waxaa jira hay'ado fara badan oo aan u baahnay inaan ictiraaf haysano. Waxaa jira kuwa deegaanka, waxaa jira ummadaha midoobay ee dimuqraadiyadda sida Switzerland oo kale, ilaa Albright baa timaada, adduunka oo dhan baa iskugu yimaada. Waynu ka mid noqon karnaa, ururada waynu geli karnaa, qadiyadeeda waynu yimin karnaa. Taasina waa muhiim. Qodobka ugu dambeeya aan ku soo gabagabaynaya waxa weeyaan, sidii in Cabdalla Xasan goobnimadii markii uu goobnimada durkeena Cabdalla Xasan uu sameynayay taariikh Soomaaliland, waa cid gaar ah sameysay, laakiin waa ku wada faanaa. Adal dowladdii adal la oran jiray ee Axmed Guuri hoggaaminayay, dad meel gaara bay ahayd, laakiin waa ku wada faanaa. Saldaladii Warsan Gali Suldaan la oran jiray, meel gaara bay ahayd, laakiin waa ku wada faanaa. Waa taariikh aan leenahay oo inba ka qayb qaadata, eesananna shaqadeeda inba ka qayb. Ugu horeynti waxaan jecel halkan inaan si gaara aan u salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha ku-xigeenka Soomaaliland Mudane Sayliici iyo dhammaan madaxda Soomaaliland. Aan runtii halkan uga dirayaa hambalyo. Alxamdulilaah, munaasabadan runtii caawa si wanaagsan bay noogu qabsantay. Waana munaasabad runtii aanu aad iyo aad uga soo shaqaynay. Ayaa la isku afkartay in 18 May maalinta la gorfeeyay ay noqoto maalin ina midaysa innaga iyo beelihii darafyada oo wixii dhacay halkaa lagu ilaawo. Haddii ay wax inagaga yimaadeen beelihii darafyada shakhsiyaad ka mid ah, ma aha inay beelaha darafyadu wada qabaan, xaashaalillah. Dadka reer Soomaaliland ayay u badan yihiin dadka 18 May maanta gorgortanka geliyay. Sidaa darteed waxaan idiin sheegayaa, dadku ma aha wada qabiil, laakiin aragtidu waa inay midayso. Siyaasaduna waa tartan. Waxa weeyaan xisbiyadana waxaan ugu talagalay inaan kaga gudubno qabyaaladda. Qabyaaladda markaynu leenahay
waxa weeyaan inaan hadaf iyo mabda isku raacno oo waxa weeyaan tartan ku galo marka maanta horta waa maalin farxad leh maalin siyaasad iyo waxa hadee siyaasaduna waa in wax qiyaamaynayo waxba looma baahna oo weey qofka sabo ogyahay dhibaatada loo soo maray xurriyadda iyo sidii aynu u soo cushan lahayn qarannimadeena iyo maalinta aad ku qiimaha badan leh taasina waa ta ku suntan ummada reer Soomaaliland ama bari ha joogo ama galbeed ha joogo taasir waa mid naga dhaxaysa waxa weeye dalkani waa dal curdina waxa weeyaan dadkuna may wada bisaan waxa weeyaan dadkii miyiga jooga magaalada soo galay marka waxa weeye qofka sabuu doonayaa inuu iska dhaxarko waxaan jeclahay in yar inaan ka idhaahdo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaad maqleysiin dhalinyar yar oo loo soo xiray calanka Soomaaliya oo maalintii aynu 18 May u dabaal degleynay loogu tala galay in lagu qaso oo sidaan warka ku hayno dhowr kun oo dirays oo noocaas ah wadankeena lagu soo daadiyay laakiin waxaan ogeyn kuwa waxa sameynaya Soomaaliland inay waqtiyo ka adag oo ay ka jilicsan tahay ay soo martay waxaan aad ugu faraxsanahay oo i dhiri gelisay intii daawatay maanta xafladii 18 May ee qarankeenii ka dhacday waxaad ugu ka naxay ahayd wax nasteexna ku farxay ahayd waxaan fariin u direynaa kuwa isku dayaya amba wali ku riyoonaya qaranka Soomaaliland baad wax yeelaysaan taasi ma dhacayso laakiin waxaanu nahay dad wada hadla dad wax isku sheega dad isdhaleeceya laakiin marka ay marayso danta iyo dalkayga mid baanu nahay taa ogaada Barkad Cabdullaahi Maxamed Home Cable TV magaalada Stockholm ee wadanka Sweden